khabiirada bahda ciyaaraha shirgudoonka murashaxiinta u tartamaya hoggaanka xidhiidhka tigwaandhada Somaliland ee hoggaamin doona muddo 4 sano ah xubnaha xidhiidhka lagdanka xiriirka tigwaandhada iyo marti sharafta kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay noo tahay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha hadaanu nahay iyo qaranka Soomaaliland maanta inay qabsoonto doorashadii xiriirka tigwaandhada oo ah markii ugu horreysay inta aan ka warqabo ama wasaarad ahaan ay ka warqabto, waa markii ugu horreysay xiriirkani. Xidhiidhka tigwaandhadu waxa uu ka mid yahay xidhiidhada aynaan hore u aqoon ama dadka badankiisu aanay hore u aqoon. Waxaynu ciyaaraha aad u ognahay ama u naqaanaa kubadda cagta, orodada, kubadda kolayga iyo qaar yar oo soo raaca foolida, tennista, laakiin ciyaarahan layla fighting, ciyaaraha dagaalka ah ama la isku yidhaah martial artiska, waa ciyaaraha ugu qiimaha badan ee imika dunida. MMA-ga ka mid ah, waxaa ka mid ah UFC-ga, waxaa ka mid ah boxing-ka, waxaa ka mid ah tigwaandhada, waxaa ka mid ah mountain-ka, MMA-ga aad buu badan yahay, ma soo koobi karayno. Dhammaantood waa individual, shaqsi baa dagaalama, shaqsi baa ciyaara. Shaqsigaasi haddii uu noqdo mid meel wanaagsan gaadha, waxaan qabaa in sumcadda iyo sharafta iyo magaca Somaliland meel fog la gaadhsiin karo. Wasaarad ahaan awooddaanu saaraynaa inaanu ciyaaraha gaarka ah in ay ka qayb galaan tartamada dalalkeena jaarka ah ama kuwa bariga iyo bartamaha ama Afrikaba laga qabanayo inaanu suuro gelinno oo magaceennu uu gaadho, calankeennu uu gaadho meelo aan laga aqoon oo indhaha dadku ay qabanayaan. Ciyaaruhu waxaan qabnaa in ay diblomaasiyadda arrimaha dibadda ee Soomaaliland qayb la xallay ka qaadan karaan. Waxaanu qabnaa hal orodyahan ama hal tigwaandhayste ama hal qof oo jasta ciyaara ama hal qof oo boxing-ka ciyaara inuu magaca Soomaaliland meelo dunida oo dhami ay arkayso inuu gaarsiin karo. Taa dadaalkeeda waxaa laga rabaa qof kasta oo reer Soomaaliland, qof waliba qaybta uu aqoonta u leeyahay inuu kobciyo, waliba ciyaaraha gaarka ah. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhallinyarada gacanta ku haysay ciyaarta tigwaandhada ah oo tartan sanadkan 2022 kaga qayb galay dalka Itoobiya, iyagoo wax gacan ah aan ka helin wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha oo aanu ka war helnay, iyagoo nagu wargeliyey inay halkaa tagayaan. Sawiradii ay halkaa kaga qayb galeen iyagoo noo soo diray, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa, waanan ku abaalinaa insha allah biidni illahi alkariim. Siyaasadda xukuumadda ay ka mid tahay inaan kobcinta iyo kor u qaadidda iyo tayeynta xidhiidhadu waa mid ka mid a mas-uuliyadda ay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu hayso. Xidhiidhadeenna maanta jira xafiisyada ay degan yihiin waa kuwa wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha miisaaniyadeeda laga bixiyo. Hawlwadeennada ka shaqeeya waxaa gaadhaa, inkastoo aada u yar yahay, haddana gunnooyinka ay qaataan waa kuwa ay wasaaraddu bixiso. Tartamada ay qabtaan dhammaantoodna waa kharashka miisaaniyadda wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ama ay cashuurta ay muwaadiniintu bixiyaan. Waxaan rajaynaynaa inaan halkaa meel ka sii fog aynu gaadhno,
laakiin waxa la doonayaa inaynu madaxdeenna baarlamaankeenna iyo ummaddeennaba ku qancinno inay ciyaaruhu yihiin wax wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan oo jid iyo maskax fayoow ku abuuran. Laakiin haddii rabshado iyo dagaallo iyo buuq laynaga arko, dadku aad bay nooga faaganayaan. waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay kuna faraxsanahay in waqtigan hadda aynu joogno sumcadda ciyaaraheennu ay meel fiican marayso, ciyaaraheennu ay meel wanaagsan marayaan. halkii loogu talagalay ma gaarsiisna, halkii ugu sarraysay ma gaarsiisna, laakiin meel wanaagsan bay marayaan. waxaanay ku timid mudnaanta iyo tixgelinta uu siiyey ciyaaraha madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, oon aad iyo aad iyo aad uga mahadcelinayno gacanta uu naga siiyey. oo aan odhan karo muddadii aanu ciyaaraha soo dhex joognay intii waddanka ama dowladaha Soomaaliland ay jireen, waa madaxweynihii ugu mudnaanta badnaa dhinaca ciyaaraha. aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. doorashaduna waa idin furan tahay, xor iyo xalaal baynu ka eegaynaa sidaa ay doorashadiinnaasi maanta u furan tahay. ururadiina waa furan yihiin, iyagana kuwana xor iyo xalaal baynu ka eegaynaa. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.